السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كمركل السود وده أدي هذا مهتسنتهين ما أنت وقميص وأنا لحية لواتنك بيش اللباد فبراير سنة كلبض أكون إيه اللحية لواتنك حوجا عدك يهدي ووين هاي وأنا هرجب سنة هاي هرجب أيها هي مركا اسكد القاطة مقالك محربين أن كل وذا جو حل بان الهان عمر وكهذا شيء مرنكي يدا إيه مدحوين ترام هبين هو كل أحمري كونغرس كدي مركي ترام قد بدي State of the Union وجدنا يي شعب كأمريكان هذا الهان oo wax laga weydiiyay inay ka shalaynayso in hadaladii ay ku tiri madaxweynaha maxay uga jawaabtay iyo sidoo kalena waxa jirta gabar intii howlgallada ciidamada Minnesota ay ka wadeen magaalada Minneapolis gaar ahaan gabar muslim ah oo Caliya Raxmaan la yiraahdo oo waliba iyadoo ballan dhakhtar u socota ciidamada ICE intay gaarigeeda xoog uga soo saareen ay xireen ilhaan gabadhaasi ayay Congress-ka habeen hore u wadatay waana laga saaray oo booliska ayaa ka saaray ilhaan oo wax laga weydiiyana arrintaasi maxay ka tiri madaxweyne Trump oo isaguna mar kale yiri ilhaan Umar iyo waliba Rashida Tlaib oo labadii xubnood oo ku qaylinayay markii khudbadda habeen hore uu jeedinayay yiri maskaxdoodu aad ayay u hooseysaa marka waa in dib loogu celiyaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasina qoraal uu bartiisa True Social-ka ku soo qoray waan idin la wadaagaya madaxweyne Trump habeen hore markuu khudbadda jeedinayay waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu hogaamin doono dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa isla shalay shir jaraa'id ayuu qabtay madaxweyne ku-xigeenka waxana uu sheegay in lacagihii Medicaid-ka oo dawladda federaalka ay siin jirtay gobolka Minnesota laga jaray arrintaasi maxasiday u saameynaysaa gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isla maantaba ka jawaabay xilli uu soo bandhigayay sharciyo baarlamaanka loo gudbinayo oo musuqmaasuqa lagula dagaalamayo baarlamaankana way isku khilaafsan yihiin Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta kuwa gobolka Minnesota qaabka musuqmaasuqa sharciyada loola dagaalamayo mid waliba sharciyo gooni ah ayuu wataa arrintaasina waan idin la wadaagaya balse marka hore waxaan ognahay markii madaxweyne Trump khudbadda State of the Union-ka uu ka jeedinayay Congress-ka oo midaysan isla markaana uu la hadlayay shacabka Mareykanka waxa si toos ah ugu qaylinayay oo hadaladiisa ka soo dhaxgalayay xildhibaanada ilhaan Umar oo gobolka Minnesota laga soo doorto iyo Rashida Tlaib oo iyaduna laga soo doorto gobolka Michigan asal ahaan waalidiinteed ay Falastiin ay ka soo jeedaan mar uu Trump dhahayay shacabka Mareykanka waa inaan difaacnaa waxa la arkayay ilhaan Umar oo dhahayso adiga ayaa dad Mareykan dilay ayaa tahay been ayaad sheegaysaa ku qaylinayso hadaba waxa jiray xubno badan oo dimuqraadiyiin ah oo khudbadda madaxweynaha aan imaanin Hakim Jeffries oo madax u ah xubnaha dimuqraadiyiinta ee aqalka wakiilada ku jira ayaa waxa uu ku waaniyay xubnaha dimuqraadiyiinta in aysan tagin khudbadda madaxweynaha haddii ay tagaana in ay iska aamusaan oo aysan hadlin arrintaasi marka telefishinka CNN-ka ayaa marka waxa uu su'aal ka weydiiyay xildhibaanada ilhaan Umar ma waxaad ku xadgudubtay talooyinkii hoggaankiina uu idin soo gudbiyay maadaama aad tagtay Congress-ka khudbadda madaxweynaha isla markaana aad madaxweynaha ka soo dhaxgalaysay markii uu hadlayay ilhaan Umar marka waxa ay tiri waxa aan rabay in aan madaxweynaha u sheego in uu markii uu dhahayay shacabka Mareykanka ayaan difaacaya inaan xasuusiyo in maamulkiisu uu deegaankayga uu ku dilay muwaadiniin Mareykan waxay ula jeedaa Alex Brady iyo waliba Rene Good oo ciidamada ICE ay ku dileen gobolka Minnesota waxa sidoo kale la weydiiyay waxa jirtay Biden intuu madaxweynaha ahaa markii uu khudbadda saas oo kale uu Congress-ka ka horjeedinayo shacabka Mareykanka uu la hadlayay xubnaha Republican oo saas oo kale Marjorie Taylor Greene ay ka mid tahay oo ku qaylinayo ka soo dhaxgalayay marka waxa la weydiiyay sidoo kale ilhaan Umar maadaama Republicaanku hore arrintaasi ay ku cambaarayeen ma ka shalaynaysaa wixii idin dhaxmaray adiga iyo waliba madaxweyne Trump ayaa ilhaan Umar la weydiiyay maya ay tiri arrintaasi kama shalaynayo waxana ay sheegtay inuu mar badan ku celcelinayay in uu difaacayo shacabka Mareykanka laakiin mar kastaba waxaan xasuusinayay in maamulkiisu uu mas'uul ka yahay dilka labadaas qofood oo lagu dilay magaalada Minneapolis waliba deegaanka aniga la iga soo doorto oo dad dariskeena ahaa sidaas darteed waxa ay tiri muhiimadda ay leedahay in shacabka Mareykanka la difaaco ayaan madaxweynaha xasuusinayay sidoo kalena waxa la yiri ma waxa wanaagsaneed inaadan tagin goobtaasi gabi ahaanba khudbadda madaxweynuhu uu ka jeedinayo Congress-ka amaba inaad iska aamusto marka waxay tiri anigu waxaan doonayaa dadka deegaanka la iga soo doorto inay halkaas iga arkaan isla markaana ay maqlaan waxana ay xaqiijisay sidoo kale inaysan marnaba ka shalaanaynin waxyaabihii Trump ay ku tiri intii khudbadda uu jeedinayay sidoo kale gabadhii martida u ahayd oo ay waday oo Caliya Raxmaan oo gabar 43 jir isla markaana iyadoo ballan dhakhtar u socota 12 bishii January ciidamada ICE intay daaqada gaarigeeda ku jabiyeen xoog uga soo saareen waliba waa gabar baahiyaha gaar ah qabta oo curyaana ay ilhaan Umar marti ahaan halkaas u geysay marka gabadhaas ciidamada booliska ee caasimada oo Congress-ka ilaaliya ayaa ka saaray Congress-ka ilhaan Umar ayaa arrintaasi wax laga weydiiyay waxay tiri ha
arrintaasi waa ay jirtaa gabadhaasi marti ahaan ayaan u waday waxaana ay sheegtay gabadhaasi in ay ciidamada kongareeska ilaaliya gaar ahaan xarunta kongareeska ay wadeen isla markaana ay xireen waxaana ay xaqiijisay in weliba garbaheeda dhaawacyadii markii ciidamada ICE ay xirayeen kasoo gaaray weli ay qabtay isbitaal ayaa la geeyey waana la soo daayay haddana waa nabad qabta ayay Ilhaan Cumar ay tiri haddaba Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri No, I think it was really unavoidable. The president talked about protecting Americans, and I just had to remind him that his administration was responsible for killing 2 of my constituents. I do not, and I think many people look at that moment when the president says it is our responsibility to protect Americans. And he does not acknowledge the fact that 2 Americans, 2 of my constituents, 2 of our neighbors were killed. And it was important for me to just remind the American people that the president and his administration was responsible for killing 2 American citizens. No, I think it was really important for my constituents to see me there. It was really important to my constituents to hear that I was reminding the president that Renee Good and Alex Preddy were killed under this administration. Yeah, you might remember Alia Rahman was the disabled woman who was headed to a doctor's appointment when ICE agents broke her window and forcibly dragged her, detained her, and she suffered concussion, many broken bones. And it was really important for me to have her here. And as she said this morning, you know, at the State of the Union, you can do 2 things. One is to sit, the other is to stand up, and she chose to stand up. We know that she was taken to the hospital after she was detained. Now she is back and safe. dhinaca kale madaxweyne Trump ayaa bartiisa True Social isaguna ku soo qoray in labada xubnood ay ku qaylinayeen markii khudbadda habeen hore uu jeedinayo Ilhaan Cumar iyo waliba Rashida Tlaib oo waalidiinteeda asal ahaan Falastiin ay ka soo jeedaan inay yihiin dad maskaxdoodu aad u hooseyso waxana uu sheegay inay yihiin dad xanuunsan isla markaana sidoo kale waalan waxa uu yiri waa in si degdeg ah loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen walow aan ognahay waliba Rashida Tlaib inay ku dhalatay wadankan Mareykanka gobolka Michigan gaar ahaan Dearborn ayaa laga soo doortaa marka Trumpna waxa uu yiri dadkan waa in halkii ay ka yimaadeen aan dib ugu celinaa qoraalkan ayuu bartiisa True Social uu ku soo qoray dhinaca kale madaxweyne Trump habeen hore khudbadiisa waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance inuu hogaamin doono dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa isla shalayba waxa shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo sidoo kalena ninka madaxda ka ah Medicare iyo waliba Medicaid oo Dr. Mehmet Oz la yiraahdo waxana uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka in uu ku dhawaaqayo in si ku meel gaar ah loo joojinayo lacag ilaa $500 milyan oo dollar ka badan oo dhinaca Medicaid-ka oo dowladda federaalka ay siin jirtay gobolka Minnesota waxa uu yiri lacagtaasi waan joojinaynaa ilaa iyo gobolka Minnesota uu ka soo baxo waajibaadkiisa la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu sheegay adeeg bixiyaasha horey gobolku lacagihii waa uu u siiyay oo dadka adeeg bixiyaasha lacagtaasi way haystaan laakiin waxa dowladda federaalka ay joojinaysaa lacagihii gobolka Minnesota ay siin jireen ilaa iyo gobolka Minnesota uu ka cadeeyo halka uu ka joogo la dagaalanka musuqmaasuqa haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo arrimahaasi ka hadlay We're announcing today that we have decided to temporarily halt certain amounts of Medicaid funding that are going to the state of Minnesota in order to ensure that the state of Minnesota takes its obligations seriously to be good stewards of the American people's tax money. Now, what is this going to mean? What this means is that, first of all, the providers on the ground in Minnesota have actually already been paid. The state has paid those providers the money. What we're doing is we are stopping the federal payments that will go to the state government until the state government takes its obligations seriously to stop the fraud that's being perpetrated against the American taxpayer. dhinaca kale baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa waxay ka doodayaan sharciyo kala duwan oo qaabkii musuqmaasuqa lagula dagaalami lahaa dhinaca dimuqraadiyiinta waxyaabaha ay soo jeediyeen waxa kamid ah sharciyada ay doonayaan in lagula dagaalamo in la badiyo in la booqdo hay'adaha adeegga siiya dadka loo adeegayo oo markastaba booqasho lagu sameeyo sidoo kale background check in lagu sameeyo hay'adaha adeeg bixiyaasha oo iyagu dadka doonaya adeeggaasi inay siiyaan iyo in la cansriyeeyo kombiyuutarada
in duqoobay ee gobolka uu ku shaqeeyo qaabka systemkaasi gabahaanba in la bedelo iyo sidoo kale in la sameeyo hay-ad la dagaalanta musuqmaasuqa dhinaca republicaankuna iyaguna waxa ay doonayaan in la sameeyo xafiis madax bannaan kaasi oo u xil saaran la dagaalanka baarag guud in la sameeyo oo u xil saaran la dagaalanka musuqmaasuqa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isaguna ka jawaabayay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay in dowladda federaalka ay joojinayso lacagihii Medicaid-ka ee gobolka Minnesota la siin jiray ayaa waxa uu sheegay isla markaana soo bandhigayay sharciyo cusub oo gobolka uu doonayo musuqmaasuqa inuu kula dagaalamo ayaa waxa uu xaqiijiyay in maamulkan Trump aysan dhab ka ahayn la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu yiri waxoodu waa hadal oo kaliya isla markaana waxa uu sheegay wax kasta oo ay naga dalbadeen waan qabanay laakiin ma doonayaan inay eegaan marka waxa uu yiri Republicaanku haddii ay dhab ka tahay in musuqmaasuqa ay la dagaalamaan waa inaan wada shaqeynaa laakiin waxa uu sidoo kale sheegay maxaa iska galay lacagahan Medicaid-ka ee la joojiyay la dagaalanka musuqmaasuqa lacagaha kaararka caafimaadka ee la sii jiray carruurta haweenka uguurka leh iyo waliba dadka da'da ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa maxaa iska galay waxa uu yiri hadda sharciyadan ayaan soo bandhignay isla markaana waxa aan doonaynaa inaan la dagaalano musuqmaasuqa laakiin maamulkan Trump waxa uu wadaa uu yiri argos iyo waliba qalalaasa kala dhaxeeya gobolka Minnesota laakiin muhiimadoodu ma ahan ayuu yiri la dagaalanka musuqmaasuqa haddaba waa kan gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo isaguna maanta shirkiisa jaraa'id uu qabtay uga hadlayay arrimaha hanjabaadda ka soo yeertay dowladda dhexe iyo sidoo kalena sharciyadan cusub oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa oo gobolka baarlamaanka uu u gudbinayo. Right now it appears to me that the Trump administration is not serious about that. They're continuing to try and wage this conflict against Minnesota. There's nothing in their plans that works. I continue to hear from the legislature platitudes and mysterious things. Republicans need to be very clear. Do you want to fix it or you want to talk about it? Because it appears to me right now is that they fear fixing this because it takes away what they think is a political leverage. And that is simply wrong for Minnesotans. I've already told you we're taking accountability. We're seeing the fixes. The results are starting to show themselves. This package is needed. I asked the legislature to do it. Not going to make everybody happy. It shouldn't, because we've been told by outside auditors that there are vulnerabilities in the program. The experts have gone back and said this package will close those loopholes and that will move us forward. So we're in a good spot, I think. I'm hopeful that we're getting this out there, but we're also fighting two fronts on this. This Medicaid move, I don't know how to really express just the timing of this, the nature of it, the sense of retribution. No state has experienced this before. How does taking and punishing children and elderly have anything to do with fighting fraud when that's not where this issue is taking place? It does nothing, and they've given us no way to try and show that all the things they asked us to do we've already done. They're not even looking at that. So we've got our work cut out for us, but I'm hopeful on this. I'm not just hoping for a better outcome. We planned for a better outcome. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin leh sida